intaas intaas 700 qof baa meeshaas ka shaqaysata oo guriyowki hisayeen garoonka waxa iska leh wasaaradda bataqaada sports gaar ah u koogeen markii garoonka la dhisaayo oo la shamiitada laga dhigay anaga guriyaha garoonka haday rabaan dhulka la gooyeen laakiin waxa weey anaga guriyahaas wareegay lama xiraayo waxana weey hadii la xiraayo dowaad dhibanayna dawladdana tuug meesha waxba ka qaadi maayo boqol jeer la hunguriyay oo la dhistay laga dumiyay kuwi laga dumiyay ninka xaliya badan ma jiro ma garatay guddoomiyaha sharaf buu leeyahay hadduu ka dambeeyana ha ka noqdo ma garatay haddii kalena waxa weeye dee wuxuu sameynayaasaba intaasoo agoon iyo shaqaalaha oo ka shaqaysa oo masaakiina ninkan soo guriyay xamar oo dhan mu meel ka waay xamar oo dhan mu meel ka waay daarsalaam mutaba meel kasta mutaba dhulkii oo dhan ninka indhahaas ka soo ridaya oo masaakiinta xoogaya dadkaan hamba weeye hamba weeye hamba haday baa intaas waa agoon wala hamba gudoomiya waxaan ku codsanaynaa arrintan hadduu wax ku og yahay ha ka laabto hadduusan wax ku ogeynna dadkan ha naga qabto cid meeshaan dhisanayso annaga ma naqaano laakiinse ilaa hadeertaan heebtooda ma naqaano annagana cunaqabateen iyo arqaladeen anal ku sameeyey intaasaan macnaha cabasho ka qabnaa saan waxaan ka cabasho kanaa biyaasa liibar oo aada loo yaqaano ma fahanteen maal tuuga maalin waa dhisteen waxaan diidanaa anaga meeshaa dhismadaha la dhisaayaan diidanahay meesha masaakiina ku nool 700 qofool masaakiina ku nool ma fahante hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.